barnaamijkan ayaan maanta u bedelaynaa application annagoo adeegsanaynaa programming language-ka loo yaqaano JavaScript. Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyada ka baxa youtuber-ka weyn Asad Hajiyo channel-kiisa. Barnaamijka marka qaab ku shaqeynayo waxa weeyaan waxa lagu siinayaa magac ay ka mid yihiin xarfaha qaar, kadibna magacaasi ayaad soo saaraysaa ama aad dhamaystiraysaa, waxaana haysataa 20 second. Sida marka imika tusaalaha ka muuqata, marka hore magacan waxa weeyaan Idrisla Cabdi. Haddii imikaan geliyo Idrisla Cabdi aan geliyo oo kadibna aan tijaabi rahdo, waad aragtaan waad garatay ayuu leeyahay. Magaca xiga waa arrimaheena saas la mid ah. Isna waan gelin doonaa magaciisa, xagga hoose ayaan gelin doonaa, isna waan garanay. Barnaamijka koodhkiisa oo idinla wadaagi doonaa saaxiibyaal, isla muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, balse ugu horeyn waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalkan ku meeshin garaysaan Asad Hajiyo iyo arrimaheena iyo tiimka barnaamijkaas iskale, balse igana fikirkooda ay uga dhiibtaan iyo raahdooda. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad u aragto inuu faa'iido leeyahay, like taa ka ilaawin, like ku caawi si uu dad badan u sii gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Koodhka marka 3 fayl ayuu ka koobnaan doonaa: faylka HTML-ka, kan CSS-ka iyo JavaScript-ka. HTML-ka intan ayaad qori doontaa, sidoo kale style-kan waxaad qori doontaa intan iyo intan. JavaScript-kan waxaad qoreysaa intan iyo intan. Intaas ayaan jeclaystay saaxiibyaal in la wadaago maanta. Waa inaan muuqaalkan muuqaalka xiga. Inta ka horeysa sayadaad xiisaynayso barashada computer science-ka, programming-ka, hacking-ka, waxyaabahaas oo dhan nagu soo biir. Mahadsanid.